anagu waxaan nahay dadka soo guuray ee ka soo guuray xarkiisa berigeeda. Haddii aanu soo guurnay ta wuxuu kulleyta waa walaahi dadkan waxaana wada abaar. Abaar guuna oo guuna imtixaan qabtaba ayaana wada. Nin walba inuu deed toolo oo meeshu ku noolaa intuu ka tago meel kale uu tago dee nafkiisa mooyaane ma jecla. Nafbaadeena keentay. Rugus badan bac yar iyo wuxuu sakar bash wadamada ugu taagalay. Anuu nin jeljiraa baan ahay. Waxaan ka soo guuray Itoobiya Abakar Axmed. Koob iyo labaatan geedi baan soo guuray. Shalay baan ka soo dhacay halkan dhagax la tuuray dhaaye dawga. Geel iyagu wuu garan waayay dhagaxii oo imika banaayro halkaas uu daaqayaa. Alay cishada hore waxaan ugu soo maray. Aqalka cad. Waftiga hore. maanta la socdaan iyo qiimaanta iyo bableeshi kaanu eegayna bilaasa maanta oo kale ma laha ninkii reer migale sabab alle wax kubay halkii neefka wax ka goynaya baa ku guuraya wadaalka ahay la soo booqanaya ma garanaysaayeen deegaanka ramsiyan guuraynin ayaa dib waftiga iyo socodka la badiyaa iyo wareysiga dadkan horta waxaa hoobi u baahan yihiin imika halayagu naga yeeneen habsaameen iyo wixii xayn eegayba bariis bay sugayeen dadkan iyo baco iyo waxaad hoo itiraahdaan qofna lagama yeelayo inuu nabadgelyo dal sameeyo dadka soo guursada haato dadka kale haato qof walba naftiisa iyo maalkiisuba inay nabad helaan oo nabadgelyo helaan waa mid nagu waajiba wixii nabadgelyada ka hor yimaadana gacan biraanu ku qabanaynaa dadweynaha deegaanka waxaan farayaa wixii sharci ku yaalla mise wixii buuraaya deegaanka wixii sharci ku yaalla xoolaha waa laga celin wixii kale deegaanka ee buuraha ee dalka dowlad baa jirta dowlad baa maamusha horta waanu idiin maqnayn marka horeba waanaanu maqanno insha allahu tacala wixii ilaahay noo soo dhiibo waa keeni doonaa xukuumaddiinina waa idiin maqan tahay iyo guddiga abaare heer qaran annana waa shaqaynaynaa dhibaatada iyo duruufta ay qabtaanna waa wada ognahay diyaar baanu idiin nahay habeenii maalinba heega baanu idin ahaanaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jebiyo qof walba gurigiisa ku barwaaqeeyo tobankii cishe u dambeeyey muddo ku siman ba waxaanu heega nagu jirnay sidii aan ugu kuurgeli lahayn xoogaa lagu noqon lahayn xaaladda deegaanada iyo dadkaas oo guutada ay ku sugan yihiin midda laga maarmaanka ee muhimkii waxa weeyaan in dadku ay taagartaan dadka deegaanka waxa laga rabaa hadday halkan joogna tahay iyo hadday deegaanada kala tahay ee dalka iyo gobolkaba in xiliyadan iyo kale iyo xaaladahan markay imaadaan in wax cishimooyin aanayba inta badan waa ka mahad sheegateen iyaguna waxa ay diyaar u yihiin inay wixii waajibkooda ah iyagoo iska masalaya inay maanta halkaad idinku tihiin iyagu duruuftiinan oo kale hadday qabsan lahayd waxay idinka filan lahaayeen inay iyaguna dee halkii sarac yar ugu yaalla mooye wixii kale ay ceshan jireen ay idiin furaan way ballan qaadeen oo aad bay ugu mahadsan yihiin hadiin maqan nahay dowladdii way idin og tahay warkiina waa la hayaa warkiinu meel dheer buu gaadhay ilaahay dabkii waxaan ka baryayaa inaanu deg deg idinku soo jawaabi doono haddii alla idmo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.